talyaaniga waa mid ka mid ah waddamada qaaradda yurub ee musiibada caabuqa 19 uu aad ugu baahay, waana waddanka keliya ee qaaradda yurub ee bushiga uu si daran uu dadkiisa u soo ritay, halka dhimashadana ay kor u dhaafayso 10,000 iyo wax ka badan. Haddaba maxaa sababay arrinkaasi in talyaaniga uu noqdo waddanka ugu badan ee cudurkani uu aadka u saameeyey? Marka aan qiimeyn ku samayno talyaaniga inuu cudurkaasi aad ugu faafo, waxaa sabab u ah 5 arrimood. Midda koowaad, dadka da'da ah oo aad ugu badan dalkaasi talyaaniga. Talyaaniga oo kaalinta 6aad kaga jira waddamada dadkooda lagu qiimeeyo in da'doodu aad u dheer tahay, waa sidaan ka soo xigtay shabakadda Worldometrics. Dadka da'da ah ee talyaaniga ayaa u badan dad gabow ah, waana waddanka qaaradda yurub ee ugu badan dadkiisa ay aad u sii gaboobayaan. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in cudurkani uu aad u saameyn og yahay dadka da'da ah, waana sababta keenaysa in talyaaniga dadkiisa ay caabuqaan aad u soo rito, iyadoo dadkaasi ay u dheer tahay xanuuno kale oo dhowr ah. Sidaasi oo kale, waxaa arrintaasi loo sababeeyaa in dadka da'da ah ay fayruskan ka soo qaadaan goobaha shaqada, sababtoo ah dadka talyaaniga waxay shaqada ka fadhiistaan kolka ay da'doodu tahay 67 iyo wadartood, taas oo qiyaas ahaan ka dhigaysa in waddamada kale ee reer galbeedka ay kaga sii dambeeyaan inay shaqada ka fadhiistaan ugu yaraan 2 sano. Midda labaad oo ah isku soo dhowaanshaha. Dadka talyaaniga ma ahan bulsho aad u kala fogaata marka ay sheekaysanayaan, waa sida Soomaalida oo kale. Waa dad aad isku dhexgala, waana dad jecel inay xabadka isgeliyaan kolka ay salaamayaan iyo inay daamanka iska dhunkadaan. Xitaa kolka ay sheekaysanayaan waa bulsho jecel inay aad isugu soo dhowaadaan, waana dhaqankooda, mana jecla kolka ay sheekaysanayaan in la soo kala dhexgalo. Waa dad isugu yimaada goobaha lagu caweeyo, sida goobaha qamrada lagu cabo. Inkastoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi talyaaniga uu mamnuucay in isugu yimaado goobahaasi bilowgii bishii March ee sanadkan. Midda saddexaad oo ah xagga cufka shacabka. Markaad eegto, ma jirto saaxad ama dhul ballaaran oo badan oo laga helo dalkaasi talyaaniga. Talyaaniga waa waddan ay dadku ku badan yihiin, celcelis ahaanna 533 qofba waxay ku nool yihiin mayl 2 jibaaran. Marka loo barbar dhigo xagga Jarmalka, Jarmalka, cufnaanta dadweynaha 535 qofba waxay ku nool yihiin mayl 2 jibaaran. Midda afaraad oo ah waqooyiga talyaaniga ee isku xirka ganacsiga. Milano waxay dhacdaa waqooyiga talyaaniga, waana caasimad ganacsi. Waxay xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho la leedahay dalkaasi Shiinaha. Markaad eegto dhammaan waqooyiga dalkaasi talyaaniga, waxay u muuqdaan inay yihiin xafiisyo iyo hoy ay degaan dadka shirkadaha waaweyn ka shaqeeya. sidaas darteed, dad badan oo shaqaale ah ayaa ka safra gobollada waqooyiga talyaaniga iyagoo u safra dunida oo idil. Sidaas darteed, qofka caabuqa 19 qaba ma ahan mid 2 ama 3 qofood oo keliya u sii gudbin kara, laakiin dadka sidaasi isku dhex gooshaya ayaa 100 jibaar ka dhigaya in cudurkani uu aad u sii faafo. Midda shanaad oo ah xuduudaha dalkaasi. Talyaaniga oo kolkii hore u muuqday waddan aad u taxadaraya, ayaa fogtii hore wuxuu iska xanibay diyaaradihii ugu imaanaya dalka Shiinaha, maadaama waqooyiga dalkaasi ay degan yihiin dad ka soo jeeda dhanka Shiinaha. Laakiin qaladkii uu talyaaniga galay waxay ahayd inuusan xirin xuduudaha xagga dhulka ay kala dhacaysa waddamada kale, waana midda keentay in dadka Shiinaha ka imaanaya ay ka soo degaan dhanka Faransiiska, kadibna dhanka xuduudda ay ugu soo galaan dalkaasi talyaaniga gawaari. taasina talyaaniga waxay ku keentay in bushiga uu beerka ugu dhaco dadkiisa.